بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو وراكسن دي سيال كسو رواد برنامج كحول الشدة درجر برامج كوحا فوضي سيقول اسقال بادات كوم اغلي دونتان ماانتا وعاكم دا مدحوين حسن شيخ محمود مقدشا قدولي اي شركي قروي او فشل مي قد يوكم يلقار كاية دورشوي كبنت لان او شاقي ان اقب كيه لقو قبل لها دورشادة قلياش الدقان lakeenay ayna diyaar u yihiin inay doorashada qabtaan xaalufka deegaanka maxaa soo celceliye gudiga ilaalinta deegaanka Buurtilo oo ka deeriyay booqashooyin ay ku tageen deegaanno xaaluf go'an loo geystay qoysas ka soo barakacay Koonfur Galbeed oo ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo ku haysata degmada Cabul Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud qodobadaas iyo kuwa kale oo dooraya dhigaysiir ku maqli doontaan barnaamijka maanta idinkii maaniye studio hadal jiray garowe u diyaar garooba xulashada daljir intaas oo dhan dhigaysiir waxa ka soo horreenaya warkii dunida waan idin dulmaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka duulay magaalada Garoowe caasimadda Puntland iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin wadahadal muddo 5 maalmood qaatay oo uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo ay ku wada hadleen caasimadda Puntland ee Garoowe madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa waxa garoonka ku sagootiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyadoo aan wax warbixiyad ah ka soo saarin kulamadoodii. Wadanka Itoobiya iyo qoyga Itoobiya wararka ka imaanaya sheegaya in magaalada Lalibela oo ah magaalo istaraatiiji ah ay kaabiga u saaran yihiin inay la wareegaan xoogaga Tigreega kuwaas oo dhowr magaalo shalay la wareegay sida Koba iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku teedsan kuna dhow yihiin jidka isku xira Djibouti iyo Ethiopia. Wadanka Ruushka ayaa duqeeyay goob bilateriga Ukraine lagu tababaray oo ku taala galbeedka wadanka Ukraine halkaas oo la soo sheegay inay ku dhinteen mataabar ku qaadanayay. Ruushku wuxuu sheegay inuu ogyahay oo uu ka warqabo meelaha ciidamada lagu tababaray sidoo kale ciidamada ah ee la doonayo in Ruushka lagu wajaho. Markii uu horeeyseen Ukraine waxa ka soo muuqday xoogag jeejniyiin ah oo Ruushka la dagaalamayo kuwaas oo safka kula jira dawladda Ukraine. Gudiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta isha jiraayay oo ay ku qabteen xafiiskooda Garoowe waxay sheegeen inuu u yimid qalabkii lagu qaban lahaa doorashada golayaasha deegaanka deegaanada Puntland ee Harsan. Shir jiraayay oo ay ku qabteen Garoowe ayaa sidan ahaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29ka bisha August 2022 waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keenay haddaan nahay gudiga doorashooyinka meel gaarka ee Puntland qalabkii diiwaangelinta codeeyaha. Sidaas daraaddeed sidaa la socoteen qoladiina miidiyadaba halkan goob joognaad u ahaydeen intii la dejinayay iyo noocyada qalabkaas kala duwan ee la dhigayay halkan waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaar garowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta qalabkaas oo ka kooban serfaradii xogta lagu kaydinayay ama xogta kala maaraynayay qalabkii lagu ururinayay xogta oo isugu jira kombyuutaradii qalabka indhaha lagu qaado kuwa wajiga lagu qaado iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registration-ka waxaan halka kaga dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniin oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa 30,000 oo qof, taasoo ilaa 3 waji marka ay marto oo min 2 wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 500,000 iyo baro qof aan leenahay capacity in lagu diiwaangeliyo system iskusuna ay u dhameystiray. Waxa maalmaha soo socda ama 2 wiig iyo barka soo socda la dhameystiri doonaa qaybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqayn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan qaarkoodna ay imaan doonaan bisha 2-deeda iyo 4-deeda iyo sidii markaa loo sadgarayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas xog ururin aan meelo kala duwan tusaalaha ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa insha Allahu diiwaangelinta odayaha. Marka dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynaynaa inaan maaragtay hawsha soo dhamaystiray iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay dunuufaa jira oo dhinaca sabalayjeenka iyo alaabta socodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba u yahay sistemyada Mareykanka iyo laga isticmaalo
horay wajigi koowaad aan isticmaalay markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey quality-giisa iyo tayadiisa runtiina aad loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshe loogu talagalay oo dhammaystiran uu sameeyey marka hawshaas halkaasay maraysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyeyaasha ee naga taageeriyey in aan qalabkan helo oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska hadda UNBS oo fulinaysay barnaamijka iyo shirkadda Biotech oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabka dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay marka dhammaantood iyagana ugu mahadcelinaynaa dadkana intaasaan ugu bishaaraynaynaa intii beg ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan insha allah marka aad iyo aad aad iyo aad buu mahadsantiin intaas intaan ku yahay aad iyo aad buu mahadsantiin diiwaangelinta waxaa jira wax la yiraahdo stakeholders ama daneeyaal ay leedahay doorashadu mar walba oo la shaqo weyn oo kuwa waaweyna waxna waa waxyaalaha guddiga u gaarka oo diyaar garowga iyo farsamada iyo qorshayaasha ah waxna waa waxyaalaha dhacdooyinka waaweyn marka la sameynayo sida maalinta doorashada iyo diiwaangelinta iyo marka waxaa tala ku leh daneeyayaasha inaan maalinta saxda ah aan shaacino shirar hore laga galay baa jira waxaa jirta abaar sidaad la socotaan shirarka waxaa la isla qaatay in xilliyada dayrta ku beeganta laga dhigo xilligaas oo October laakiin maalinta saxda ah gadaal baan kasoo sheegaynaa insha allah talooyin baan kasoo principally degmooyinka Puntland oo dhan baa laga qabanaya laakiin xaggee xaalada gaara leh iyo xaggee baan maaragtay xilligan ku habboonayn iyo waxyaalaha waxaa jirta shuruucu sheegayso taa laftigeeda waxyaabaha maalmaha soo socda aan israacin doono oo shaacin doono ay ka mid tahay hadda ma idin oranayo degmo hebel iyo degmo hebel baa laga qabanayaa laakiin diiwaangelintu insha allah waa bilaabanaysaa sida aad sheegteenna waxaa jira assessment yaroo ka horreeya degmooyinka laga sameeyo iyadana waad ogaan doontaan dhowaan waa la shaacinaya ururka ilaalinta deegaanka ee degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buurtile ee gobolka Nugaal iyo uu kuurgalida deegaano dhoogaysay dhibaato xaalufina shir jiraayo ay qabteen ayaa sidan ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam waxaanu nahay ururka deegaanka degmada Buurtile baan iyo odayaal kale oo ku jira oo nala socda waxaanu survey ku marnay meelo badan oo Buurtile hareerihiisa iyo nawaaxigiisa meelo badan oo noo dhimana weli waa jiraanay waxaanu ku soo aragnay wax laga naxo oo qofkii wadaniya iyo qofkii muslimuhu ay ka naxaan waxaanu soo aragnay dhul la baabi'iyey waxaanu soo aragnay dhul nabaad guurshay waxaanu soo aragnay dhul qaxootiya loo diyaariyey meel ay ka socdaan aan la aqoon oo magaalada ka tagay oo magaalada ka socda oo lagu magacaabayo waxaanu u qareemaynaa dadkii xooluhu ka dhamaadeen dad xooluhu ka dhamaadeen oo meeshaas tagayna ma jiro waa dadkii magaalada ka tagay waa lagu deegaameynayaa nimankaas oo nadaam guur bay nabaad guur bay wadaan wax qaxooti la yiraahdaana meesha ma jiraan wax lagu suureyn karaana ma jiraan taas waa middaas waxaa ka mid a weliba xataa dadkii magaalada deganaa oo meesha aaday baa ku leeday oo baabuur ku magtay ay oo kiiskaas waa kaas waxaanu haynaa 6 kilomitir oo dhul ah oo bannaan la baneeyey oo oodii saas u wada foorodho oo gawaan laga dhigay oo cagaf la geliyey waxaanu haynaa meelo kale oo qaxootiyaal loogu talagalay waxaanu haynaa dhul beera la yiri beeruhu beeraha la yiri baa laga dhiganayaa beeruhuna beera ma aha beer dhulkii aan roobna lahayn matoorna lahayn oo dhirtii laga jarayo keliya oo dhirtii la baabi'inayaanu haynaa waxaanu haynaa wax kale oo la aqoon waayey oo meelay ka yimaadeen aanaan aqoonin oo ummad dhirtii iska jaraysa
waxaanu haynaa qurci iyo masaxi iyo meegaagii oo loo jarayo xubin xubin loo jarayo sidii geed quwaaxi waagii hore oo baabuur lagu rarahayo. annagu haddaanu nahay guddigii deegaanka awalba iska wuxu qabsaanu ahayn muddo dheerna waanu soo wadnay annagu hawshaas iyada maanta laga bilaabo gacantaan ka taagnay. waxaanu qaban karna ma laha. wasaaradda deegaanku waa nagu taageeri weyday, degmadu waa nagu taageeri weyday, booliskii waa ka soo quusanay, wax walba waxaanu saa ka taagannahay. alla yaala beeg arintaas hadda annaga waa naga tambadatay awrin oo odayaalaho waxaanu ahayn aan dhaqaalana ku qaadanin waxna lagu siinin waxay qaban karaana jirin baabuurna aan haysanin. haddii intaanu anagu tari karnay waa tarnay. maanta waa ka soo jeensannay dadkii buurtinle degaankiisa joogay oo aan ka yarayn saddex meelood meel ay dhulkii iyo dhirtii sharayso baa arrilada ku jira. saddexdaa masale waxa weeye mid waa cagaf caadaysatay degmada buurtinle oo wuxuu mar haddii qofku uusan baqayn ama xishoonayn ama dowlad uusan ka baqayn ama dadweyne ka baqayn ama shacab uusan ka baqayn wixiisa ilaarsanayo wuxuu doonu samaynayaa cagaftaas ilaa tuulo jalam iyo meel degmada xarfa meesha sikalaan u dhow iyo hawdka toobiya xageeda markii la aado iyo hawdka bari cagaftaa buur iyo batalba waa ka baxda waxa qabanayana maleh wax badanna waa ka dacwoonay. dowladda hoose waa u gudbinay, degmada waa u gudbinay, saldhigga waa ka dacweynay, cagafyada waxba laga qaban waayey. cagaftaasi wax rajaa oo dhulkii ay ugula hadhay male. wadada aada jariiban iyo midda tuulo jalan u baxdo laamiga iyo midda xarfo u baxda iyo midda hawd iyo toobiya u baxda intaas meel aysan qaadin male. cagaftaas dhulku waa baabi'isay. waxay kaloo samaysay dad la yidhi kaarar baa layna siinayaa oo hay-adaha inay imaanayo ayaa qof walba jeex ciid jilicsan leh awalkayn ahaa oo waagii hore meelaha ay ka bixi jireen dharkaynka iyo jimbaca iyo geedaha lama huraanka ah ayay tageen meel allaale meeshii balli ahayd ama bus ahayd ama geed ku yaallay ama hadda dhirtii ku hadhay oo dhirtii hore awalbay dhammaatay qurcii iyo geedihii ku dhex jiray iyo xabadii mareerkeeda dhuucii iyo wixii isu haray yaa waxaa laga dhigay baaba. saakay sawirada ka arki doontaane waxaanu tagnay meel aanu isniri 600 oo isku weera weeye oo meesha xagarka iyo geedka noolaha oo dabada taagaya naxdan u dhimanay. waa tagnay meelo kale oo beeri la soo celiyey beer abkay buurtinle waa la soo celiyey. waxaanu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa oo budlaan ka codsanaynaa degmada buurtinle haddaan maanta wax laga qaban dadkeedu waa ka guuraya waana laga tahriibayaa leen xoolihiina dhammaade dalkiina baaba dhirtaa lagu noolaa waxaa noola ahaa dhirta xoolaha ku noolaa dadka ku noolaa waa isreebteen dad cagaf la siinayo $100 iyo ninkaar loo sheegay baa u dhameeyey. dowlad ka qabanaysa ma jidho annagii deegaanka waxbaan ka qaban weynay intaan waa intii caqliga lahayd oo nabadoonnadii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo istiri wax ka qabta waxna waa ka qaban waaye. waxaanu baaq u diraynaa wasaaraddu hadday wasaarad budlaan tahay oo deegaanka sheegato ha u soo didho cid oo dhado oo aragta oo nala aragta oo u tagta oo aanu qaadno oo meel kastaanu cagaha u saarno oo qoraal ka samayso oo sawir ka samayso ha soo didho wasaaraddu waa hadday wasaaradda deegaanka ee duurjoogta budlaan tahay. maamulka budlaan oo madaxweynuhu ugu sarreeyana dhulka annagu shacab baan nahay waa ordaynaaye waxaa ka qabteen dowladdu waxa ka qabato. anigu mararka waxaan si gaara uga hadlayaa cagafta hadday tahay mid wax qabanaysay buurtinle waxuu qabanaysay iyo hadday tahay mid bareefada oo haddii aan dad khaasa leeyahay dhibaatada anigu aan baadiyaha ku arkay cagafta kowka ah waxaan arkay degaan dhan oo dul iyo dooxo ah oo ay geedihii ka dhammaysay oo dooxadii ay u dhacday oo geedihii ka dhammaysay dhagaxiina buurtii ay u dhacday dhibaatadu ma yara haddii allaba qadarka beeraha la soo celiyo ma yara waxyaalaha odayaashu sheegayaan kaamankiiyo hawshu ma yara waxa weeye hadde qaylo la qayliyey oo la qayliyey waxba ma tarto. wasaaradda waxaan ugu celcelinayaa wasaaradda deegaanka Puntland shacabka Puntland xoolaha inu inagu ku noolayn xoolaha haddii dhumaanna hadde waxa weeye inana waa dhumaynaa waxaan leeyahay loo istaago reer Puntland waxaan leeyahay
war buurtinle waxaa lagu joogaa koombada caanaha iyo cadka hilibka war geedkii hadii la dhameeyey war mabad baynu leenna ma wabi baan leenna war arrinta inta uu istaagtaan urumadan iska qabtaa aanu aragnay oo odayaashiina iyo waxgaradka iyo culimada waxaad yeeshaan dhulka inta u kacdaaniin oo nala aragtaaniin waxaad tiraahdaan war waxaani wax ina qaban kara ma intaasi waa waxgaradka reer Buurtinle baan gaarsiinaya qolada deegaanka iyo duurjoogta ku magacaaban oo hadii anagu for example baanu iska ahayn nima waxaanu iska ahayn odayaalo sheybabaho waxaanu u daqnanay wadanka waxa ka jira marba noo timaadeen waxa tiraadeen waa wada shaqeynayna oo hadii aadaynu wada shaqeynayno waxtar iyo wax dheef iyo wax arag midna lama aynaan tarin imaada dalka haddaad dalka laydiin dhaarshay oo laydiin yiri war waxaad ka shaqeysaan daaq iyo duurjoogta oo dalka waardiyeeya oo ilaaliya wali arrimaha deegaanka ayaynu ku jirnaayeen maxaa keena xaalufka iyo dhibaatada deegaanka khabiir bashiir sheekh yuusuf oo muddo dheer kasoo shaqeynaya tan iyo dowladdii dhexe ee dalka ayaa radio daljir arrimahaas uga waramay waraysi aan la yeeshay ayaana sidan ku dhacay xaaluf marka la yiraahdo waxa ka horeeya maxaa sababaha xaalufku iskama dhaco wuxuu ku dhacaa maxaan ku dhahdaa nidaam cilmiya xoolaho bata dadku cagta ku badato magaalooyinka bata roobabku raaga baabuurta wararcada maxaan ku dhahdaa xeryaha sunta dhulka lagu daadinayo shidaalada waxyaabaha noocaas horta xaalufka keena bacaadka guuraya laftigiis waa keena oo for example dabaylo ay keenaan flash flaniska oo roobabka fatahaadahoodu waa keenaan waxyaaba badan baa keena soomaaliya daa qaranka ayaa xukumi jirtay oo sharciga iyo nidaam baa jiray ganaax baa jiray ugaarta berkadu inta laysu jirsiinayo maxaan ku rahdaa dhulka yacni waxyihiisa kala duwan sida loo maamulayo magaalooyinka magaalo intay u jiri karto waxaasoo dhan waxaa lumiyey maxaan ku rahdaa burburkii qaranka wax walba waa burbureen marka waxaan ku rahdaa waxaa jirtay degmo walba waxay lahayd oo soomaaliya 89 degme ahayd neersariyo waaweyn baa ku yeelay oo dhiraynta ah dhiraintaasoo lagu beeri jiray magaalooyinka gudahooda waxaa lagu beeri jiray maxaan ku rahdaa sabooyinka for example ceelasha oo kale dhulka saxaaroobay dhul waxaad arkaysaa tuulooyin yaryar oo laba berkadood ka dhisan yihiin oo dhir xataa lagu wareejiyey baa jirtay marka dhulka nabaad guurku dhirtu way isdugsataa dhulkuna waa isu wehel haddii gabaad ay weydo ciiddu way kacaysaa ciidduna waa meesha koobaad oo maxaan ku dhahay wax ka baxaan ciiddu waa kala nafaqo badan yihiin marka ciidda sare oo labeenta ah waxa weeye waxaa la yidhaahdaa superficial layerka ama ciidda mountain morlite-ka la yidhahdo ama clay loam-ka waa ciidda dhoobada iyo isku jirta iyo carrada dabadeed waxaa dhacay haddii ay maxaan ku rahdaa ayan helin weel ama gabaad waxa weye way kacaysaa waxaana meesha usoo haray esteral ama waxaa imanaya ciid madhalaysa ciiddaa la yidhaha silicious fracious-ka oo maxaan ku rahaa iska quruxda badan dabadeed waxaa dhacay meesha inay waxba ka bixi waayaan ugaarta laftigeedu waxa weeyaan naq marka ka weydo ama dhir ay ku gabato waxa weeyaan way iskaga tegaysaa ugaarta hadday meesh ka tagto xoolina daaqsin ka waayaan iyo ugaartiiba waxa weeye dhulku waa baaba'aya waxa weeyaan ceelasha laftigooda waxa weeyaan ceelala waa ceelasha la yidhaahdo shallow wellska oo dhowdhow ceelana waa boreholeska kuwa dheerdheer oo qodaalka ah marka dhul waxaa jira boor hooliskaas mooyaane wax kale wax lagaga qaban karin loona baahan yahay in laga qodo haddii meel walbana boor hool laga qodo ama ceel dheer waxa iyadoo laftigeedu xaalufkeeda keenaysa barkadihii oo kale ay noqonaysaa marka dhulna biyo la-aan baa ka jirta dhul biyaha ku badano waxaa ku yidhaahdaa daaqsintii baa laga dhammaystayo iyagana waa laga hayaa sida nugaal oo kale anugu waxaan qabaa marka xaalufka sidee wax looga qaban karaa in ay meesha ku jirto maadaama la yidhi xaalufka waxaa keenaa roobabkaas la waayey factoriska xoolaha cagtoo ku badatay magaalooyinkiio batay maxaan ku dhahdaa ku dul noolaasho badan oo dhacay jarida daawo ka samaysi sarab maxaan ku dhahdaa cawskii oo la jarayo oo boosaasi loo dirayo iyo dekeda oo laga iibsanayo
waxyaabaha soo dhan marka iskaashadeen iyo dhulkiiyo beero aan la hubin laga sameynayo oo for example beerta meesha laga sameynayo waa in la hubiyo oo haddii ayan meeshaas ku habooneen beer aan dhirta laga jarin waxaad arkaysaa dhul saalaynaytiya ama cusboolaya oo intay beer ka dhigeen ay waxba uga bixi waayeen dalagii ugu horreeyaba ay ka guurayaan dhirtii horena ka jare waxna uga soo bixi waaye marka waxa weeye sahan la-aan baa dhulka lagu gelayaa beeraha laga jaraya aan waxba ka jirin dhulka waa in la hubiyo ciiddu for example b h analyse-ka 6.5 wixii ka hooseeya waa acidity 7.5 wixii ka sarreeyana waa alkalinity marka waxaa la rabaa the more aad 7.5 ka timaadid b h analyse-kaaga ama power of hydrogen-ka halbeega lagu cabira beeraha waxa weeya halkaasaa laga cabiraa ciidda markastoo ay maynisyada gashana waxa weeye waa icid markastoo ay balaasyada gashana waa dhaxal marka waxa weye labadaba inay fogaadaan lama rabo oo midna waxay tagtaa 4.10 midna waxay tagtaa bartamuhuna waa 7.5 marka waxaa la rabaa in laga soo kaxeeyo labada dhinacba si aada hydrogen kugu filan oo dhirta ku bixi karto u heshid taas waa qodob waa midda labaad huyumuska waxaa lagu samayn karaa for example lo baa lagu socodsiin karaa dhulka xaalufay oo kaleeto dhulka waxa weeyaan way ku socod iyadoo dhulka qoyan baa lagu socodsiinayaa dabadeed waxaa dhacaya qoobkii way dhulkii gelinaysaa ka dhuno ku faantoonaysaa waa soo baxaya waa trambalin baa la yidhaahdaa waxaa la samaynayaa iyadana exambalada kaleeto la samayn karaa waxa weeye dhulka xaalufka ahaa oo for example check dams yara lagu sameeyo oo for example digo lagu shubo seesa dhul badan maanta karkaar oo kale kasoo samaynay meesha la yidhaahdo jidad adisona maxaan ku yidhahdaa meel la yidhaahdo carmo dhul badan baan ku samaynay waxa weye dhulkii roobkii hadduu helay bug bay soo tiri maxaan ku yidhahdaa digada waxaa ka baxay dhir caws baa ku jiray waxaa ku jiray dhir aanan aqoon baaba ka soo baxday oo xagaro iyo biraayale wa qurac baa ka soo baxay marka farsamooyinka noocaasna waxaa la yidhahdaa traces oo dhulka ciidda loogu joojinayo oo biyaha iska carariya oo runoff-ka ah dhulka biyuu ka leexdeen in loo leexiyaa la rabaa loo celiyo oo togi dadab lagu sameeyo for example dhul baa jira biyuu jabsadeen oo dhulka dooxooyin waxaad arkaysaa daaqsin xoolaad fiican lahaa oo for example xoolihii maxaan ku ra biyuhi intay ka leexdeen xaalufay oo engegay dhul badan baan kuta hadda baalqoomo kalaan ku arkay nugaal baan ku arkay dharoodhaan ku arkay marka togaga yararka haddii biyuhu ay jabsadaan waxaa la rabaa in la leexiyo oo lagu celiyo wadada marig biyoodkii hore daadis ay markaa nafaqo ku soo saari karaan haddii kaleeto waxa weye dhulkeena xaaluf buu noqonayaa wixii way isla lumayaan tan kale oo lagu soo celin kara waxa dhareyn ballaaran oo la sameeyo for example caws lagu daadiyo digadaasoo lagu daadiyo for example maxaan ku yidhahdaa iyadoo la sameeyo beero tijaabooyin dadka la baro sida maaragtay ay dhul jaan uga faa'iidaystaan dhulkooda ka mid ah iyaga oo maxaan ku yidhahdaa isku dhex beeraya calafka xoolaha iyo kii beeraha iyo kii dadka mid walbana aan maaragtay hadhow kolle xoolaha u harayaanin cawska iyo gelleyda iyo badarka iyo digirtuba ah ay meel uga wada faa'iidaysan lahaa mar walba waa faa'iido dhulkeena digirta oo kaleeto nafaqay ku celisaa waxa weeye lguminacy baa ku badan ama waxa nafaqayaa la yidhaahdo nitrogen-ka badarku iimaan ku laayahay iyo sareenka iyo cawsaska iyo iyagu nafaqaday boobaan iyo yaanyaduna waa cusbo badan tahay marka digiraha iyo lowska iyobaa maaragtay sanadka dambe lagu beeraa markii hore gelli ku beertay therefore waxa weeye waxaan odhan lahaa xaalufka siyaabo badan baa lagu soo celin karaa maxaan ku yidhahdaa dhulkan oo nafaqo lagu shubo siirar fiican oo la keeno oo hadda rodiskarasis iyo berikeriya cawsas badan oo casriya la keenay oo horey ka baxay iyo aristida kuwa leya australiana waxaa jirta dhir iyaduna saxaraha la qabsata sida maraaga oo kaleeto shawriga maxaanku geed hindiga waxa weeye geedka leya mirimiri bilaadiga dhirtaas waa zerofit oo waxa weeye waa dhulka la qabsada saxaarayaasha saxaraha marka dhulku saxaro waxaa lagu gartaa dhuurta iyo boocda marka sidaa daraaddeed waxa weye haddaa meel booc iyo dhuur ku aragtid waxa weye waxaa ka baxay nafaqadii infaders baa yimaada oo dhir nagaaro oo waxay tahay aan la aqoon oo iska yaacayso oo meel ay ka timaan la aqoon oo dhulka xaalufay ka soo baxdana waa jirtaa waxaan ku soo gabagabaynayaa siyaabo badan oo waxaa jirta haddaan cabdixakiin su-aal qabin
dhulka loo soo celin karo nasiin baa kamid a oo farsama hadda roob baa la sugayaa roobka ka hor in dhulka caws lagu sii firdhiyo iska firdhi maaha 2 inches inta la xabaalo waxoogaa la jirjirsiiyo hadhow bug buu soo oranaya dhulka xaalufayba maaha xoolaha oo kale saaladooda in lagu daadiyo maxaan ku irahday socodka baabuurta wararacada oo la kantaroolo oo forsaanba hal dhabba ah inta kuwa kale oo dhan dhir laga dhigo in la yidhaahdo halka ha lagu socdo qolyada iyo waxyaabaha la daadinayo iyo qashimada iyo sumahan xoolaha lagu durayo laftigood waxa weeye xaaluf ba-an bay ka qaataan oo qiimo see loo beeri karaa kula tahay dhulka qiimo la sameeyo dhulka magaal oo kale waa dhul bannaan waqtiga xagaaga aad baa dabayshu ka dhaqda waa fududahay marka hore tijaabooyin baa la samaynayaa dhirta dhulka la qabsan karta demonstrationkaasi haddii lagu guulaysto oo beerta tusmada dhirta kusoo baxda ayaa waxa weeye dhul loo jaangoynayaa dhirtaas ayaa markaa waxaa lagu samaynayaa siirkeeda lagu beerayaa waa in biyo loo helo dhaqaalay rabtaa laba qodobba oo isleeg bay rabtaa dhaqaalena waa rabtaa waxay kaloo rabtaa waxa la yidhaahdo aqoon aqoontii kama maaranto dhaqaale dhaqaalihiina aqoon kama maarmo anugu haddeer waxyaaba badan oan qaban kari lahaa xoogaa investimentigaas ay dhibaya kaa lacagta haystana waxaa laga yaabaa inay hortaagan tahay wax badan ka hortaagan tahay inuu dhaqaale ka sameeyo lacagtiisii marka labadu way isu baahanyen si isleeg oo baaralaala bay isugu baahan yihiin laakiin soomaalidu badanaa ma oga waxay u qabaan in aqoon la-aan la socon karo oo wax la dhalin karo waxaa laga yaabaa wax aad meel fog ka raadin lahayd inaad si fudud ku abuuri kartid marka labada qodobba waa anugu waa qabaa in loo baahan yahay oo si isleeg loogu baahan yahay hagaag haatanna bartamaha soomaaliya qoysas ka soo barakacay koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka cabanaya xaalad bini-aadantinimo oo ku haysata degmada caabuud waaq ee waqooyiga gobolka galgaduud sida uu warbixintan halkaa ka soo jeedinayo ayaan la cabdulaahi jaamac qoysaska ku nool kaamka arlaadi ee digil iyo merifle ee bariga magaalada caabuud waaq oo ay ku nool yihiin 470 qoys oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan koonfur galbeed laascaanood iyo dowlad deegaanka soomaalida ayaa ka cabanaya xaalad bani aadanimo oo haysata qoysaskan oo u badan haween caruur iyo dad waayeela ayaanan haysan hoy ay gabaad uga dhigtaan qoraxda iyo qabowga waxaana u sii dheer biyo la-aan iyo cuntada qutul daruuriga ah oo aysan haysan guddoomiyaha kaamka arlaadi cismaan cali xasan ayaa sidan uga hadlaya baahiyaha ay qabaan qoysaska kaamkan kaamka barakacyaasha ee reer koonfur galbeed arlaadi oo ku yaala waqooyiga galgaduud gaar ahaan degmada caabuud waaq kaamkan waxaa la aasaasay 18-kii bishii 7-aad waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha kala duwan hadday tahay dhanka Itoobiya hadday tahay meesha la yiraahdo ay sheegeen dhanka waqooyi oo laascaanood iyo SSC dhankaas ka yimid iyo qaar kaloo badan oo ka yimid ii sheeg meesha la yiraahdo koonfurtaas ilaa baa iyo bokool eriyadaas ilaa hiiraan marka bulsho ii sheeg baaxyo kala duwan leh weeye oo isugu jira naafadii oo qeybaheedii kala duwan oo dhagoolkii leh oo leh ii sheeg kuwa camooliyaashi leh handhakaabyadii kuwa baraleskii leh in allaal intii ka koobnayd bulsho baahiyaheedii kala duwan dad qabo weeye ma haystaan hoy fiican ma haystaan ma haystaana biyo nadiif ah la cabo ma haystaan ma haystaana suuliyaal ay galaan waxbarasho ma haystaan marka dadka noocaas ah oo qaybahoodii kala duwan noocaas ay isugu jira waxay u baahan yihiin ilaahay ka sokow qaybaha wax deegbixiyaasha hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay hay'adaha caalamiga ah ee deegbixiyaasha la deegbaxsho marka gaar ahaan waxaan la hadlaynaa oo hadda ii sheegeen kaamkan uu ka tirsan yahay maamulka galmudug kasi waqooyiga galgaduudna waa degmada caabuud iyo nawaaxigeeda dadka degan bulshoweynta waxay u baahan yihiin dadkan waa qof kasto bini aadan waa nolosha aasaasiga ah wuxuu qofku u baahan yahay bay u baahan yihiin marka roob hadduu yimaadana dee meel ay galaan ma haystaan
wax weeyaan bacyaha soo shooshka hoomeesh ka muuqda bahoywa marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah aan ka codsanayna maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo hay'adaha caalamiga dadkaas baahiyaha kala duwan qaba inay gacan naxariis leh u fidiyaan maamulka degmada waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu jawaab waafi ah oo dadkan wax u tari kara inuu inaan ka helno hadii lahayn qaar kamid ah qoysaska kaamka Arlaadi ee Digil iyo Mirifle ee magaalada Cabudwaaq ayaa dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug maamulka Cabudwaaq iyo hay'adaha deeq bixiyasha ugu baaqay inay soo caawiyaan dad barakacay iyo dad awl joogay oo baalka la yiraahdo soo dar barakacay oo ima haysto tuna ma haysto baalka la yiraahay gaajo iyo kaneeco iyo oonba meeshan ku haya waa dad soo barakacay xoolo ma haysto arkan wuxuu u baahan yahay wax gacan qabta dawladda iyo baalka buu baahan yahay kaankan waa kaanka Arlaati laba bilood baan joognay waxaanna kugu qabtay lama arko dadka waa u baahan yahay wax gacan qabta oo dawladdu muslimka inay gacan qabato kaanka Arlaati buu joogaa aniga marka aan ka warramo kaamka Arlaati waxaan deganahay bil bishaasna waxaan ka imaaday meesha la yiraahdo Qurxi gaar ahaan degmada Shilaabo mudanayaal iyo marwooyeen waa xurmo iyo xasuusii ah inaan hortiina soo istaago si aan u cadeeyo qorshahan ugu talagalay ardayda jaamacadda Daaha faraca Cabudwa ardayda jaamacadda Daaha waa aqoonyahankii barihii dhaqtarkii iyo haldoorkii bulshada waxayna u baahan yihiin hoggaamiyo suuban kaasoo u horseeda horumar qofeed iyo mid bulshaba mudanayaal iyo marwooyeen maanta waa maalin taariikhi ah waxaadna dooranaysaan hoggaamiyihii biri idin matali lahaa waxaan idin leeyahay qiimeynta musharaxa iska ilaaliya inaad ku qiimeysaan ama aad ku doorataan caadifad iyo qof jecelaysiin balse ay u baahan yihiin hoggaamiyihii horseedi ahaa goobtay ku soo madhigi lahayn hawlabuurkooda markaan arkay inaan leeyahay xirfad hoggaamineed ayaan go'aansaday inaan isku soo sharro xilkan culayska badan koo waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadida maqaamka jaamacadda ay ku leedahay degmada Cabudwaaq iyo guud ahaanba Galmudug waxaan qaban doonaa doorasho ay kulliyad kasta ku dooran doonto ay waa Faadima Cabdi Xakiin Aadam ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Cabudwaaq ku soo qaadatay waxbarashadeeda aasaaska magaalada Cabudwaaq ah ardayda dhigata jaamacadda Daaha Al-Caalami Faracada Cabudwaaq Galmudug ahna musharaxadu taagan xilka gudoomiye ku xigeenka naadiga ardayda jaamacadda barnaamijkii xulashada dal jirnay dhagaysiyaal maanta waa naga intaatan iyo kulan dambe nabadgelyo.